ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa maanta waxa uu daah furay imtixaanka shahaadiga ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daah furay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2017-16, isla markaana arday aad u fara badan maanta ay u fariisteen. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa dhammaystiraysa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Waxaa maanta gobollada dalka Soomaaliya iyo Bidiba, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, loo fariistay imtixaanka shahaadiga oo ay ka qayb galeen ku dhawaad 27,000 oo arday Soomaali ah, isla markaana ka qalinjibiyay dugsiga sare. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana maanta daah furay imtixaanka shahaadiga ee ay ku mideysan yihiin ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku welinayay booqashada uu ku tagay iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay imtixaanka ay u fariisteen ardayda Soomaaliyeed. Maanta oo ay tahay taariikhda 20 bisha Maajo 2017, waxaa guul weyn noo ah in aan qaadayno imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee heerka 2aad ama dugsiga sare. Imtixaanka waxaa u fariisan doonto tiro gaaraysa 23,000. Waxaa lagu geli doonaa 77 xarumood oo dalko idil ah, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Waxaa ka shaqaynaya imtixaanka 77 qofood oo kormeerayaal ah, 77 qofood oo kaaliyayaal ah. Waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 1,400 oo ilaaliyayaal imtixaanka ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in ku dhawaad 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah in ay fariistaan imtixaan mideysan oo ay ka qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ardaydani maanta u fariday imtixaanka ay yihiin madaxdii mustaqbalka, isla markaana la rajaynayo in dalka Soomaaliya ay wax badan ka bedelaan. Waxa uuna sheegay in ay muujinayso ardaydani maanta u fariday imtixaanka in isbeddel uu ku yimid dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee galay imtixaanka u rajeeyay in ay ka keenaan natiijo wanaagsan. Imtixaankii dugsiyada sare oo ay galayaan in ka badan 23,000, sida uu wasiirku sheegay, iyo sidoo kale gobollada Puntland inay intaas ay ka gelayaan in 4,000 oo kale ku dhawaad ama ka badan. Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhaxaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhalinyaradii mustaqbalka dalkan hogaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka aad ayaan u sanaynaa. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable, Johar.